saaxib kaamiradiina waa taas ninkaas ahay halkaa geedka hoosta kaga jira ninkaas kaamiradiina wuu ka marka saaxibkeen maxamed maanta saaxib staad waxay u gudtay waxa duuniya konton iyo sagaal ba jirtaa meel caadi ahayn maxay ugu tiri saaxib maanta waxay ugu tiri niyow beryaha waxaa la ilaahay magaceedii foos maba arooskeedu ma muuqdo yay qabtaay weleyarki wele saaxib waxay tiri islaanta aan arooskooda dhigan saaxib arrinkaa sheeke muraayadahan xitaa iyada igaday mogtay saaxib khamiiskan iyada ii tooshay kabaha waxa aan xidhaba saaxib iyada ii iibisay marka yaar abaalkeedii gudi waxaa sameeya yaraada iyadoo kotoniyo sideed shiray aroos doonaysaa de taas guur maaha waxay doonaysaa mala de masayr baa aya marka maamaaday kolegeed ragga unbay ahayd magaranaysaa laakiin haddana xagga dumarkan ka raacaynao de gabar kaa weyn baa ku dhaqan karsee marka niyow de kolley maalinka meherka nomba ana sheekho maa meherkii wuu dhamaaday saaxib meherkii wuu dhamaaday arooska tegaysaa saaxib wax mala dhaqan maatay ana meherkii ana meheryaha reebaa sida meherkii meherku mu soo dhacay wuu dhamaaday saaxib gurigan wada deganay marka imika saaxib maxaad ugula talina saaxib kaamiradiina waa taas ninkaas ahay halkaa geedka hoosta kaga jira ninkaas kaamiradiina wuu ka marka saaxibkeen maxamed maanta waa ila yaab lix bilood oo dhan baan qabay hadda waxay igu tiri warniiho waxaa samaysaa iid waxaad ii samaysaa sawir aynu wada galno xaflad baa aynu qabsanno si aan baraa bulshada u geliyo asxaabtayda ay tiri dee gabadhigii ninkii aad guursaday na tus de maxaynu yaalaa lix iyaalna way wadataa waana kotoristay jir hadday tu dareen noqotay hadday tu guur noqotaba rajada aan ka qabno intaa ilaaga waa ilaa islaantu waa islaan qaadwale weeye jigjiga oo dhan way haysataa hargeysana way haysataa saaxib waxaasaa qurbaan iyo yurub tan waxaas ka tago xaggi tag haye dawaka oo qaadka ii yadaa kule meelaha ha isle ayadu saamay diyaar u tahay ha inaad shaqadiyaa tagto oo diimisood kala wado ood halkaa haade hay waa lacag kala de marka hafi haf hadaa ha waxaan ku ha gargariyi way sawirka gal way sida way saaxib lacag ma leenahay lacag ma leenahay ha lacag ma leenahay lacag sunnah leenahay lacag daayay ma waa galayna way hadiyada faraajiga kadibi waxaan kuu soo wacay inaad qaadan
dawad way naga kala maqlaa ay riyaha way naga kala maqlaa ay ee arin ba jira sax ay arin ka jira inaad taqaan sax may ayaan dawad ban islaam ku sii dawad naga mid ay sarage toode inta fiyaashay islaam ba yeeshay country state bitka lix iyalana way wada taa islaantu waxay ugu tiri islaantu waxay ugu tiri sax aan sidoo aan iga iskuulsane asxaabtaydu waxay ugu leedahay bal ninkanaad guursatay sawirad sano tuso yar xaflad iyo aroos yahay xadar aduun ma yadaa qabtaan saas xaftayda qabtaan yar ma yadaa qabaay asxaabtaydu waxay leedahay aroos oo dhacmo yaane waxba sugri gelmaya aye yaa waka maxaa sameeyaa ma yadoo ku tan yeestay jiray aroos doonaysa haa ka taas guur ma waa waxay doonaysa malaha de masayr baaya wole inkeyda ka samaysay taas ay guursanayso kida wole ma furaa afur wallahi adoo tiro dhayla helaya oo ku dhayda oo isku dhaydi maxaad ku falaysa islaawin wallahi wax jira ma soma way iska daaya iska daa wallahi ma fiicna mu fura marka caawo imey qabtay yaha wad guursatay lix bilood baan qabaaba lix bilood ha maxaa maqli weyn maxaa islaatu qaadi arabi sayo hargeysa qaadayba ha waqadni waxay ugu tiri dibadda ka timi oo ma dib qaad dibadii la weynaga joognay dibadda faa'iido kuma hayno waxa ka dibadda oo qurban nacas qurban nacas ka dib xariga ka galay hey halkan inuu ku hayo haye waa kaas bal ka tari marka waa fura ma ana qabin ana furin ya ana qabin ana furinio way saacad dad ma soo tirtay branch ma garabta ka gidiibay waxaan galabta ku soo wacay baraanka booha kaamiradiina ninka sahaya dukaanka ku jira oo ma jirtaba ma jiro wax jira ba kaale bala saxaabta salaan laakiin idan baa la iska qaataayo wax la yiraahdaa ma idanka xag u jooga ma idan baa baraanka yeesha waa kadis waxa ugu yahay saxaabtayda channelka halka maxaad kale leedahay salaamaya salaam ka may horta uga hadan safaaye haye dad garasa may wa meelan inaan garanay ba lay soo wayay asxaabtaadu wa salaamaya way daryeel channel ala la socdo subscriberta iyo like share kana mid noqon asxaabta ku xidhan daryeel channel let's go ah madaxa la soo galay ciise muuse caa waxa socda baa madaxa la soo galay ah madaxa la soo gashay allah subhanahu wallahi hadii weeyo abdu saaxib sumo wanaagsan abdu ma sha Allah wallahi alhamdulillah wanaa saaxib aan yar baan doonayna ka halkeena bay la istaagay xaga wasuqi Soomaalida halkeen iska istaagay tarbad ka soo mid laba lama yareen ba ku sheega saaxib arin baa igu soo kordhay arintaa ma jirtay gaal aan waxaan arin baa igu jirtay saaxib wanaag ka xishoonay saaxib ma inaano inaadir keeba wallahi inaadir saaxib kana family-geegi waa tahay saaxib arin baa maalmahan igu jiray code de inta oday guys faahim aa waad arin kulay صح واحد شفته صاحب اري باجلا ابيال نيو ياندو ويد بارسلان غورسو انا كان سلانا ها كودي متاش شكرا سنت كابتن يا هاي بلو كاديو ده هاي ماغي نورتا الا تلاف ما سلانتن واحد وانا واحد صاحي اسماعيل ومركو غيري انن شيتو جيره مركو لو شرفو جونيره شينات شريتو جيرك حقي جوقتا سلام با غورسو islaam baa maana chapter doonaysa sida baalki lix iyaar iyo wada waa hadda ma weyn waa ka sii istaajir oo demad gursay markaa reerba la digtay adeer reerba la digtay ma gursan deegadaada ciyaar reerba digi wallahi wallahi islaam uu lix iyaar wadata maxaa markaa sababta ku geysay maxay taaway inuu junior oo choof iyo joharna inaad wax haysan inaad wax haysan miyo iska gurso badaba de bural chuu qurbaa iska marka ma iska guursay mise sababad ku guursatay bay sabab ku guursay islaan qofta ciciga iyo hargeysa lacagta dunyada taala haysta ayay koodi maanta way ku leedahay marka tibay ku leedahay qaadka tagaba iyada alaad ma waxay ugu tiri labad waxan kaaga furaya baqaari waaweyn qaadka lagu yimi meena gaafana marka weyna gaafana may maaha waa mid kala weeg warmaa magaciida ku sheegi doona hadhuu tiray fadhi qurux ba hadaa daaw bay fadhi qurux ma waa mid kale warmaa mid aad qoomida soo baxday ayay xilli ma ku waa laga tagay tan ku socow wayeena ma soo aaw ma la waayay aaw waxa ku tiri adinka ku qareen la wayay ma hay qareeyde aaw waxa islaantii waxay ugu tiri in aadeer wax u baahan ee inaan soo wax wada galo xaflad ma dhigano islaamii saaxiibada ay ugu wareeyay bay inaan ka guursatay natus waadiga la inaan u guursaday